garaad jaamac garaad ismaaciil garaadka nabadda ee bariga gobolka sool ayaa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka soo dhigay xogo si weyn isha loogu hayo oo dad badan ay, e ay da e ka hadlayaan iyadoo arrimaha kala duwan ee ay uu garaadkan ka hadlay ay kamid tahay xaalada halista ah ee dul hoganaysa kooxaha kala duwan ee huwanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarkaa ee ay la kulmayaan <garet> garaad jaamac isma garaad ismaaciil garaadka nabadda ee bariga gobolka sool oo cod la helay u duubay qaar ka mida qaraabadiisa iyo sidoo kale kooxaha inta badan qurbo joogta ah ee taageero huwanta ayaa waxa uu si weyn u sheegay in somalilan iyo madaxweyne muuse biixi cabdi ay ciidamadii ugu badnaa duldhigeen magaalada laas caanood waxa uu ku celceliyey in ay somalilan qabsan doonto fahansan yihiin islamarkaana ay aaminsan yihiin in ay qobsan doonaan magaalada laascaanood ee gobolka sool wuxuuna si weyn u sheegay <shimms> <mim shimms> isla markaana <imshimms> ay tahay in si dhab ah ay dhinacyadu <imshimms> u qaataan go-aano dagaal oo adag iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu si gaar ah isha ugu hayaan isla markaana eh ay noqonayso in si weyna arrimahaas ay uga baaraan degaan Aa, ninkan lagu magacaabo garaad jaamac garaad ismaaciil garaadka nabadda ee bariga gobolka sool ayaa waxauu si weyn uga hadlay xaaladaha gaarka ee marba marka ka dambeysa kusii badanaya dhankaas iyo magaalada laas caanood wuxuuna sheegay in arrimahan ay yihiin kuwo si dhab ah ay uga baaraan degayaan waxa uu sheegay in kooxaha huwanta hubkii saadkii iyo sahaydii ciidankuba ay ka dhammaadeen aysanna jirin fursad dambe oo u hartay iyada oo marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwanba ay xaaladdu ka dhigayso in lagu jiro xilli aada muhiimo ah iyo waqti ay tahay inay si bareerah uga fakaraan howlahooda ciidamada ah kala duwan ee milatariga iyo sidoo kale koxaha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan ayaa waxa ay u muuqdaan inuu jiro isbeddel xoog leh oo saameynaya dhankaas iyo markala fiiriyo dhinacyada gaarka ah ee ay tahay inay meel marsadaan waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay arrimahooda si gaar ah uga fakari lahaayeen ninka <laughs> lagu magacaabo garaad jaamac garaad ismaaciil oo garaadka nabadee bariga gobolka soola ayaa waxa uu ku celcelinayay ereyo calaacalah oo ay ka mid yihiin hubkii waa naga dhammaaday rasaas ma haysano dhaqaalihii waa baabi-een ciidamadii buntlandna waa naga tageen oo hadda wiilal yaryar oo aan dagaal aqoon oo hub aan haysan oo rasaas aan haysan oo dhaqaale aan haysan oo mooraal aan haysan oo garab istaag aan haysan ayaa noo haray taas oo ka dhigaysa in si weyn dhinacyadu marbamarka ka dambeysa ay u qaadanayaan go-aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo waktigii ugu habboonaa ee ay, ay si bareer ah u qaadan lahaayeen una meelmarin lahaayeen marbamarka ka dambeysa hadbaa tillaabooyinkooda iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaysa iyadoo culaysyada dul hoganaya iyo arrimaha gaarka ah ee hor yaalla hiba ay muujinayaan isbeddel xoog leh oo saamayn ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo bariga gobolka sool codkan ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey iyadoo marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu qaadanayeen go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda waxaana jirta in dhinacyadan ay meesha ka saareen xaaladda iyo sidoo kale caqabadaha gaarkaah ee ay dul hoganayaan mana jirto wax dambe oo saameyn ku leh isla markaana ay tahay in si weyna ay u meelmarsadaan howlaha kala duwan ee ay tahay inay ka fakaraan caqabadaha gaarka ah iyo culaysyada dul hoganaya dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee maamulka magaalada laascaanood sida xooga ah ku qabsaday ee huwanta ayaa marba marka ka dambeysa sii badanaysa ninkaan lagu magacaabo garaar jaamac garaad ismaaciil waxa uu sidoo kale bannaanka soo dhigay xogo horay uu u tabiyey dhuuxa wararka islamarkaana horey ayaan uu sheegnay bulshada reer somalilan in xaaladdu ay gabaabsi ka tahay ciidamada somalilanna ay ku sii durkayaan inay qabsadaan magaalada laascaanood ee gobolka sool sidoo kale waxa uu ninkan garaad jaamac garaad ismaaciil lagu magacaabo markii ugu horreysayba shaaciyey horayna dhuuxa wararku oo u sheegay in inta badan garaadadii huwantu ay isaga baxeen laas caanood islamarkaana ay inta ugu sokayso joogaan magaalada garowe ee caasimadda maamulka puntland wuxuuna <muchana> si toosa u sheegay okay, ninkan lagu magacaabo garaad jaamac garaad ismaaciil in isaga iyo xubno kale oo kooban ay ku hareen gudaha magaalada laascaanood iyaguna ay fiirsanayaan dhaxalkoodii iyo in guryuhu ay yihiin kuwii jaamac siyaada oo markii horena la burburiyey haddana lagu kala cararay ninkan garaadka waxa uu sidoo kale bannaan ka soo dhigay sababta firdhiye uu uga maqan yahay magaalada laascaanood ee gobolka sool sababta so, ayaana waxa uu ku sheegay in firdhiye uu lacag la-aan baaxadla soo wajahay islamarkaana isaga iyo xubnaha kale ee xilalka waxbakamajiraanka u magacaabay ay waayeen wax ay quutaan iyo wax ay afka geliyaan toona taasoo ka dhigeysa in si weyna ay uga baaraan degayaan guud ahaanba qorshayaasha ay ku noolaan lahaayeen waxa uu sheegay inuu tegay magaalada muqdisho oo wxoogaa dhaqaale ah ka soo helay islamarkaana markii dambe uuubaxay dibadda si uu hay-adaha ugu aruursado in dhallinyaro badan looga laayo deegaanka islamarkaana ay u baahan yihiin dadkii barakacay garab istaag taasoo ah waxaa keliya u arko in maanta uu wax cun fursada ka samayn karo islamarkaana wax cun horumara uu ka samayn karo marka laga hadlayo howlaha kala duwan ee horyaala iyadoo tani ay ka dhigayso inuu jiro isbeddel xoog leh oo saamaynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanadah kala duwan ee huwanta ninkan lagu magacaabo garad jaamac garad ismaaciil inta badan xogaha uu bixiyey iyo kaylodhaanta uu dirayo waxay ahaayeen kuwo si dhow looga fahamsan yahay marka la joogo furimaha hore ee dagaalka iyo kuwo si dabiiciya loo garanayo waxa ka imaan kara iyo jaangooynta howlaha gaarka ah ee hor yaalla iyadoo tani ay ka dhigayso inaysan jirin fursad dambe iyo farsamo dambe oo u hartay dhankaas iyo kooxaha kala duwan ee huwanta garaad jaamac garaad ismaaciil xogaha uu tabiyey inta badan waxay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan usoo gaarayay bulshada reer somalilan dhuuxa wararka ayaana ka mid ah meelaha sida weyn usoo gaarsiiya xogaha muhiimka ah iyo isbedelada kala duwan ee huwanta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inuu bannaanka soo dhigay in mooraal xuma ay hayso ciyaalka u dirira ee huwanta inaysan haysan wax dhaqaale ah in hubkii iyo rasaastii ay gabaabsi ka yihiin in ciidamada somalilan oo awood badan oo lasoo tobabaray oo wax walba uka milhan yihiin ay dul joogaan iyo in ay inta badan xubnihii garaadadu isaga carareen guud ahaanba agagii kala duwanah ee ay ku sugnaayeen fariimahaas ayaana waxay yihiin fariimo cadcad oo ninkan uu diray islamarkaana uu banaanka kusoo dhigay islamarkaana u muujiyey sida ay uga baaraandegayaan iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah eh ee horyaalla waxaa sidoo kale dhinacyadan marba marka eh ya ya ka dambeysa ay sii xoojinayaan tilaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan waxaana ay si dhab ah u qaadanayaan una meelmarinayaan howlaha gaarkaah ee horyaalla iyo tilaabooyinka kala duwan ee marba marka ka dambaysa ay sida dhabtaah uga baraarugayaan dhinacyadan ayaana qorshayaashoodu waxay yihiin kuwo u baahan in marba marka ka dambaysa ay si bareer ah uga fakaraan una meelmarsadaan waxyaabaha gaarka ah ee horyaalla garaad jaamac garaad ismaaciil waxaa keliya ee u furan iyo wadada muhiimka ahee loo soo jeedinayo waa inuu kusoo biiro dowladdiisa mar kalena dadkiisa la midoobo dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayn wa intaasi ammaano allah